مسؤولكي وقصة ما انت بدنا اوضنا اوليه انو مال مقدوه وتكسو افجارو حيسادة مقالة الله سعان ووض ايا سومالي لان او مقعوضي قبل قصول عبدكارين سعيدة وعبدي اوض انتين ليغ ايو كلية هاي ديغا مديسة محاسي وكبد ديلي كرا حالة دهالكاني كتاقن وقتغن حاضركا غوان كو مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدني موسى بيحي عبدي قاطي ايا لفلايا انو نقضو مدلاس عانوط كردقا مقالة الله ترتن تردقية دا سومالي لان warbixintee nanna ayay ku soo koobaynaa isbeddel siyaasadeed oo dhacay iyo xulufadii bariga sool halka ay ku dambeyn doonto saddexdi bilood ee ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa ka taagnayd xisad siyaasadeed oo looga soo horjeedo Soomaaliland waxana ku sugnaa qayb ka mid ah magaalada tani ciidamo ka amar qaata garaadada iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya hasiye sheekh xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay diirada saareysay inay ku bedesho wacyiga halkani ka jira isbeddel siyaasadeed go'aamada guuleystay ee jamhuuriyadda Soomaaliland qaadatayna waxa koob ka ahaa inaan xulufada iska soo baahaysatay dhulka Soomaalida laga gacan horeyn ilaa iyo iyagu ay duulaanka soo qaadaan tanina waxa ay keentay midadal buuxa taasi oo saadka iyo saanaduba ay ka dhamaato ciidamada garaadada ka amar qaata iyo xulufada bariga sool hadafkooduna waqtigan haadirka ah waxa uu ku soo ururay tortuur aan sidaasi u buurnayn iyo inay ku dadaalaan wadooyinka safarku u soo marayo inay banaystaan kuwaasi oo ay habeenadii ugu dambeeyay isku dayayeen hase yeeshay aanay ku guuleysan go'aamada iska soo daba dhacay ee diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland qaadanayso iyagana aan ka farxinayn ayaana ah kuwa isdaba jooga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu soo saaray wareegto maalinimadan taasi oo bedelaysa guud ahaan bajahadii ay ku socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool waxana uu magacaabay mas'uul saameyn ballaaran ku leh deegaamadaasi sida oo kalena xidhiidh kala duwan la leh maamul goboleedka Puntland iyo gobolka sool kaasi oo laga ixtiraamo Cabdiraxiin Siciid oo Cabdi ayaa ah nin kala furfuri kara qorshe kasta oo Soomaaliland ka dhana oo halkani ka jira waana shaqsi aanay ka guuleysan doonin garaadada bariga sool iyo xulufadoodu maadaama oo uu noqday mas'uulka ugu sarreeya gobolka sool ee Soomaaliland ku metelaya warbaahinta xuquuqaha loo baaris iyo dabagal ku sameysay sooyaalkiisa ayaa waxa ay soo ogaatay inuu xidhiidh kala duwan la leeyahay ganacsatada madax dhaqameedka dhalinyarada iyo haldoorka gobolka sool kuwaasi oo si weyn u ixtiraama mas'uulkan ayaa ku guuleystay baabuur Soomaaliland lagala goostay oo maamul goboleedka Puntland loola galay inuu dib u soo celiyo sida oo kale qurbajooga oo ah shidaalka ay ku shaqeynayaan huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa uu xidhiidh kala duwan la leeyahay waxa uu la soo shaqeeyay hay'ado kala duwan oo ka soo hawlgalay gobolka sool kuwaasi oo waxqabad ballaaran uu sameeyay dadka deegaankaasi wareegtada tan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqata mid soo afjaraysa xisadii afartii bilood ee ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool taasi oo ay dan weyn ugu jirto dadka deegaanka oo ka maqnaa magaaladoodii in muddo ah duruufo kala duwanina ay kala kulmeen meelihii ay tageen waxana uu mas'uulkani suurto gelin karaa garaadada bariga sool inay ku nasan waayaan qaybaha ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool waxana ay noqon doontaa sida xeeldheerayaasha siyaasaddu ay sheegayaan tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo reer Laascaanood iyo Soomaalilandba u noqon doonta guul laga gaaray ismaandhaafkii iyo kala fogaantii ay garaadadu horseedka u ahaayeen ee muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa gobolka sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed